تحنها ام ام تي في صومالي تحنها كوب كادونكا ام ام صومالي تي في ايام مالمها صوص عضي دي كبرامي دورا تلفزيون كان عالمي غاية ام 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 تي في وحيابها نفلنقين دورنا وحكمي دا كل مدى داعية حلالك اودو دا ميراها لغوك لابدنكرو معلمين تتاتكو دا كوحاها يارتوي دا هستان يارتوي دا عياري كرتا شحو دا معقولكا innagoo ugu tala gali doona tabin leefeed oo mar kasta iyo meel kasta intu socdo kulamadaasi iman doona MMTV ma doonaysaa inaad ka mid noqoto saadaalayaasha kulamada waaweyn ee ka dhici doona qadar ee koobka adduunka hadii ay jawaabtaadu tahay haa waxaad kaga qayb qaadan kartaa goobaha baraha bulshada aan ku leenahay SMM Somali TV mar kasta iyo meel kasta oo halkaaga ahaado MM Somali TV MMTV